رئيس الوزراء حكومة فدرالka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyay gaalkacyo saraakiishii qaranka ee ku shahiday falkii argixisadu shalay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa waxaa marxuumiinta wadajir ugu tukaday Ra'iisul Wasaaraha, madaxda Galmudug, wasiir ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. waxaana ay Allah uga baryeen in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo guud ahaan dadkii ku dhintay weerarkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiil guuto Odawaye Yuusuf Raage iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay in cadawga ummadda Soomaaliyeed aan looga hari doonin beegsiga hal doorka ummadda. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynaya geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday maantay hadal badan oo ma furno ciidamada qalabka sida hadaan nahay waxaa noo yaala waajib gaar ah oo ah inay nimanka cadawga ah ummadda Soomaaliyeed hal door koor ayagoon kala sooceyn sida macna darrada ah dhiigooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino hadii Ilaahay ogolaado waana u qorshay doona hadii Ilaahay yiraahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana hadii Ilaahay ogolaado cadawga caadaystay dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan xaq darro ku dilaan diin la'aan ku dilaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaq darrada ay leedahay inay dhadhamiyaan alla ka rajaynaynaa kalsoonina ku qabnaa insha Allah inaysan xaq darro joogtaynta xaq darradaas inaan sii socon doonin dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inaan u midowno halka cadow oo leenahay ah argagixisada diin la'aanta ku xalaaleysatay dadka dhiigooda meel u soo wajeesano waa in yar oo qowleysata ah iyo inay lumiyeen intaas insha Allah inaan soo jeesano gacanta isu qabsano guushana ka xaqiijino jidkii ay walaalaheena mujaahidiinta halkaas qaraxa shalay kula beegsan ay mareen inaan inteena kala ku shaqeyno oo marno. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Allah uga baryay in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen una samir iimaan ka siiyo isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ilaabi doonin haliyadii qaranka Soomaaliyeed ka shahiday. Ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag haliyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa gacan xaq daranna ay ku dishay insha Allah intan noolahay inta iga dambeysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta cadawgaas banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed kana hor yimid diinta kana hor yimid xaqa iyagana insha Allah gacanteena ayaan ku suulin doonaa markastana xaqa ayaa dambeyn doona xaqa ayaa guuleysto hadduu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala idmo wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah intaan noolahay inta iga dambeysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaan leeyahay in duceyno Ilaahay jannatul firdaws ha siiyo qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalaha iyaga insha Allah guulan ku dambeyn doonaa annagana waa daba soconnaa insha Allah meesha u socdaan way nooga horeeyaan annagana waa daba galaynaa insha Allah.